كل أوراق سكسورة هذا برامج كان حقوق دون إكسوك بنه ربحين الدبلوماسية دا عالم كدجال كستا ربحين هذا عالم كوجا وين أنا ديسوك بدو إنه ما أنتوا حاجة بنت غندونا حقوق الجهل يدلالك بده حنا الصومالي وكود الدلك طرقة إللي كود غنقلنا يوم إيش إسك دفاع الصومالية يدلك طرقة دلك طرقة أشع عسي وقتك كم تبايستا إيه برلمان كطرقة وانسحنا يوم إيش إسك دفاع الصومالية ونقلك كودوجا يوم بده حنا طرقة iyo turkiga oo ka hor istaagtay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu safro turkiga dhammaan wadooyinka caasimadaha Yurub oo ay gelgeleen maanta badan baxyada ee lagu taageerayo Falastiin oo lagu magac daray Falastiin oo xora laba maalmood kadib xasuuqa maamulka Yuhuudda ay ku qaaday Gaza diyaaradaha Mareykanka ayaa bilaabay taabulka iyo gaarsiinta gargaarka bini'aadamnimada dadka la soo gudboonaatay gaajada iyo gadoonka ee Mareykanka Gaza iyo macluumaad kale u diyaar garoob madaxweyne dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay madasha diblomaasiyadda Turkiga Antalya ayaa kulan la yeeshay madaxweyne dalka Turkiga Erdogan waxayna ka wada hadleen xiriirka walaaltinimada labada dal iyo dhaqaajinta heshiiska cusub ee difaac ee wada gaadhay Turkiga iyo Soomaaliya madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay madasha diblomaasiyadda ee dalka Turkiga ayaa ku tilmaamay hoggaanka Itoobiya mid dooraya in dibadda uu xawilo dhibaatooyinka ee gudihiisa ka jira taariikh dheer iyo wadaagna anaga iyo dariskayaga Itoobiya 6-7 qarni inta badanna ma ahayn taariikh wanaagsan ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ay sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay doonayso in taariikhdaasi loo gudbo oo la dhiso xiriir dhaqaale oo dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya nasiib darrase marka hoggaanka uu wajahayo dhibaato gudaha oo uu doonayo in indhaha dadkiisa uu ku xawilo arrimaha dibadda waa dhibaato halis ah ayuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya waxaa jira wadamo badan oo aan bad lahayn dhammaantoodna bad ayay isticmaalaan waxaa jira qaab caalamka uu ogol yahay oo ku aadan sida dalalka aan bad lahayn ay uga faa'iideysan karaan badda wadamada dariska la ah taasna kama dhigna inay qaataan ama ay goostaan ama ay silgiyo military ka sameystaan wadamada madaxa banaani ayuu madaxweynaha Soomaaliya oo khudbadkii jeedinayay shirka Antalya wuxuu ka hadlay mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya iyo muhiimadda ay u leedahay xasiloonida marinada ee muhiimka ah ee ka mid tahay badda Caasi wuxuu sidoo kale soo bandhigay aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya ee daris wanaagga iyo iskaashiga is ixtiraamka iyo dheef wadaagga waxaa sidoo kale u sheegay madaxweynaha Soomaaliya in xasiloonida dalalka dhaca badda Caasi ay aas-aas u tahay nabadda iyo ganacsiga caalamiga ah iyo in la ixtiraamo sidaas awgeed dowladda Soomaaliya ee mudnaanta siyaasadda iskaashiga iyo xasiloonida gobolka sida tabiisa warbaahinta Turkiga toddobaadkan ayaa la filayaa inuu ansixiyo baarlamaanka Turkiga heshiiska difaaca ee wada gaadhay Turkiga iyo Soomaaliya markaas kadibna uu qalinka ku doogi doono madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxaana xiise gaar leh in shirka diblomaasiyadda Turkiga Antalya aysan Turkiga ku casuumin ra'iisul wasaaraha Itoobiya sanadkani iyadoo sanadkii hore dalka Turkiga ay ku casuuntay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ka qayb galay iyadoo sabab ay tahay taageerada ee Soomaaliya ay siinayso Turkiga iyo heshiiska difaaca ee labada dal ay wada gaareen waxaa sidoo kale sii dheer oo xusid mudan in shirka diblomaasiyadda ay ka qayb galeen kontamiye wasiir arrimaha dibadeed sodomeeye madax oo badan qaarada Afrika iyo in ka badan 4,000 qof ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee guud ahaan sanadkani Turkiga uu diiday inuu ka qayb galo shirkani dagaalka Gaza oo galay maalintii 148-aad ee ciidamada gumaysiga Israa'il waxay sii wadeen duqeymooda ay ku hayaan kooba ay ku barakaceen Falastiiniinta ee Rafah iyo xaafada ka tirsan Jabaliya halkaas oo ay ku dileen kuna dhaawaceen 18 Falastiiniina laba maalmood kadib xasuuqa ee maamulka Yuhuudda ay ku dishay in ka badan 100 qof oo Falastiin ah waqooyiga Mareykanka Gaza diyaaradaha Mareykanku leeyahay ayaa qaaday dhibcihii ugu horreeyay ee gargaar xilli gaajo ba'ane ee la soo daristay Falastiiniinta lagu gadoomiyey Gaza halka sidoo kale maamulka Washington ay xoojisay dadaalkeeda ee cadaadiska ay ku saarayso maamulka Yuhuudda in la gaadho heshiis xabad joojin ah goofta ka socda dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Hamas iyo Israa'il ayaa gaadhay magaalada Qaahira ee dalka Masar halkaas oo ay ka bilowdeen wareeg cusub oo wada hadal ah si heshiis xabad joojin ah loo gaadho sarkaal sare oo Mareykanka ayaa yidhi wadahadallo ku saabsan heshiis xabad joojin ah ayaa si xoog leh u socda annagu awooddeenna saarnay toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsaha badan loo gaadho heshiis oo xabad joojin ah Gaza
سبيش ربطان أيون لغطة وقت يحسلوني إسرائيل لوحي وقلاتي قابل اسمهد كيشيس كل سوچة دي وعلى هاد كبادو أي تالا محكمة دي حماس سيوغا جوابتو طلب كري إلغو غاري هشيس كحبتو جنتا أريد أقوين هشيس كان أيا إن حماس أي سيد ديسو تراكم دا إسرائيل انت لقوه يو قزة انت وحدار قتدا القسام إقرب كمليتاريك إسكعابيتا فلسطين أيا كودا واقي إني قرحيان كورا أيكو سوغنايا عيد مدى يودا يدا لقود لي تطبا أسكري يدا سيدوك لي داو عبدان أسوغا لي عيد مدى يودا خايونس إيكو فرد مريك غزة قتدا القسام إيه رأيو حقيقي إني قرحيان لباتانكي وان عيد اللو يقان مركافة ومري دولات كحافد سيتون إمغيلاد غزة سبتدي دور ودنو يوروبا أيو حاكد عيبنا بحي بلادن ولقو عمبارين أيو نحر استرهد مامل كيود إمريك غزة لقونا دلبان أيو حبتوشين لنع فرسيسك إلو رديد أي الشيغية إن بنا بحيادة سبتدي أي كد عين ميل كدو أقلك مدحتو يد أي باريس يدو لقو تاقير أيو شعب غزة وعزيدو كالور بحنود أي الشيغية إن داد بحياشة أي سعود كمرين ودوين دورا وكويا لفقارها أي قرنك أي باريس لنع مقلدة بارلين إدالك شرملك وحالقو رمي إنبنا بحيو أي كدعان عاسمات شرملك يمقلوه ككلاع تاسو قيبك أبنا بحيادة إيه لقود البنيو حبتوشين ديقالك غزة لنع مقلدة كوبنهيغن إي عاسمات دنماك وربهين دي يوروب إياد دابعضي تاتي ربضان أوك قيب غادانيي مدهراتي دي لقود تاقيري يو غزة لقونا عمبارين يو حسوق إي مامولك يهود أي كوهيسو غزة حرون تورفافين تا إيه فلسطين انتا يوروب ee sidoo kale baahisay sawir muujinaya banaanbaxyo ka dhacay dalka Sweden oo lagu dalbanayo in la joojiyo gardarada Israa'il ee ku hayso Gaza waxana dadkii ka qayb galay ay ku dhawaaqeen erayo ay kaga dalbanayaan wadamada reer Yurub inay u dhaqaaqaan sidii loo soo afjari lahaa gardarada maamulka Yuhuuda ee Gaza iyo ku dhawaaqay xurriyadda Falastiin iyo in la soo afjaro xasuuqa Gaza sidoo kale dalka Britain taageerayaasha Falastiiniinta ayaa baabulay socod ka dhacay magaalada Manchester iyagu wadooyiga magaaladaasi ay ku soo badhigeen hal ku dhigyo ay ku cambaareeyaan taageerada ee Britain ee Soomaalka Yuhuuda inkastoo roob xoogin ay daayeen dad baxayaashan waxay dalbanayeen in la soo afjaro gardarada maamulka Yuhuuda dhaqaaqayaasha soo qabqabiyey banaanbaxani ayaa sheegay inay si wadi doonaan cadaadiska ay ku hayaan dawladda Ingiriiska ilaa ay joojinayso taageerada ay siinayso maamulka Yuhuuda qaybtan warbixinada kooban oo naga inta saaxiibada qiimaha badan haylaawina la gareynta muqaalkani iyo subscribe ka xogta shiina nolol kulantaa.